hatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano maclumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kubradadhanka militariga dhanka istratiijiyada ciidanka arimaha diblomasiyada iyosiyaaada waxaana xubintan maanta anukusoo aadanna daraasad cusub oo israiil laga sameyey ayaa waxa ka muuqata niyad jab iyo xaalad welwalah oo ku aadan dagaal lalagalo xizbullah haddaba daraasadan maxaa lagu sheegay daraasad uu sameeyey macadka daraasaadka amniga qaranka ee jaamacadda talaaviib ayaa waxay ka digtay katarta ka dhalan karta iska horimaad ciidan oo buuxa oo israa'iil ay la gashay xizbullah waxaana daraasadu ay muujisay in sii jiritaanka israa'iil ee awoodda gobolka ay noqon karto mid su'aal leyska weydiin karo isla markaasna ay si libdhayso muuqaalka dowlad ahaan iyo awoodda ciidan ee israa'iil daraasadaasi markii ay soo baxday ayaa waxaa maqaal ka qoray jenralka mid a cidamadakaytka ra oo lagu magacaabo jenral tamir hayman oo madax u ah macadkaasi horayna u ahaa madaxa sirdoonka militariga sra ee loo yaqaano amaan waxaana suaal uu geliyey suurtagalnimada in israiil ay ballaariso dagaalka lubnaan isagoo yii in loo guuro waqooyiga ka hor iyadoo aan xal loo helin dagaalka kaza waa mid aan loo baahnayn waxaana laga yaabaa buu yidhi intaasi ay horseeddo kala daadsanaan iyo dagaal dheer oo musiibo ah jenaral tamir hayman ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka kase uu sababay in israa'iil ay wajahdo khatar go'doomin baahsan oo caalamiga kadib markii qaar badan fagaarayaasha caalamiga looga arkay sida ruushka oo kale gaar ahaan dhinaca duulaanka ah oo gacanka hadalka wada <buach> waxa ku nuonuuxusada in dagaalka kasa uu sababay in israa'iil ay wajahdo katar balaaran waxaana uu sheegay in taasi sidoo kale ay halis gelin karto katartana ayugasadari karto dagaal kale oo ka dhaca waqooyiga israa'iil ama lala gala xisbullah hayman waxaa intaas u ku daray in xisbullah ay leedahay kaabayaal dhaqaale iyo awood ciidan oo ay ku gelin karto dagaal socon kara wakhti dheer xitaa dhowr bilood kaas oo dhaawac weyn gaarsiin kale buu yiri israaiil isla markaasna saamayn ku yeelan doona sii socoshada ganacsiga dhaqaalaha iyo awoodda qof kasta oo israa'iiliyah oo ku samayn karo waxa uu doono diraasadda ayaa saadaalisay in maalin walba kooxda xisbullah ay soo ridi doonto gantaallo iyo madaafiic ayna awoodi doonto in ay waddo duqayntaasi muddo dheer haddii uu dhaco dagaal dhinac walba ah waxa uu tilmaamay inaysan suurtogal <frogoples> ahayn in dhammaanba gantaalladaasi la qabto maadaama gantaaladaasi ay ka imaan karaan dhinacyo badan sida iiraan ciraaq suuriya iyo yaman wuxuuna sheegay intaasi ay haris gelin karto ciidanka ayna dhalin karto khasaare soo gaara dadka rayidka iyo wax aysan weligeed israa'iil arag isagoo jeneral timir hayman ka hadlayey hadii xukuumadda israa'iil ay ku adkaysato dagaal dhan walba in la gasha xebullah waxa uu yiri taladu bixinayana ay tahay waa in si cad ay u qeexdaa sida dagaalkaasi uu ku dhammaan karo laguna wajahaa daruusta laga bartay dagaalka gaza iyadoo loo qorshaynayay biir dagaalkan mid socon karo wakhti dheer waxaa kale u sheegay intaasi ay dhici karta in liddi ay ku tahay aragtida amniga qaranka israa'iil sida hadalka uu dhigay daraasaddan israa'iiliyiintu ay sameeyeen ayaa soo jeedisay in israa'iil ay qaadata xabajoojin wakhti dheer ah oo ku aadan dagaalka ka socday maraka kaza iyo in la sii daayo maxaabiista sida uu dhigayo hindisaha madaxweynaha maraykanka jo baiden taas oo ogolaanaysa buu yidhi xabadjoojin ka dhacda waqooyiga korna u qaadi karta fursadaha lagu gaari karo heshiis siyaasadeed ooo lala galo xisbullah iyadoo loo marayo dhexdhexaadyaal caalamiya jeneral hayman oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu yidhi haddii dagaal buuxa lalagalo xisbullah waxaa wanaagsan in israa'iil ay qorshayso inuu noqdo mid kooban oo aan gobolka ku fidin waxaana uu sheegay in taasi saamayn ay ku yeelan karto israaeil xitaa dhanka dhaqaalaha iyo akhlaaqdaba isagoo sheegaya in gudaha israa'iilla culays iyo xaalad kale u ka dhaalin karo dagaalkaasi jenraalkan israaiil u dhashay ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in shacabka isra'iil laga talageliyo hadafyada dagaalka sidoo kalena kataraha imaankale loo sharaxo diyaargarow balaarana la sameeyo wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laisku dabarido filashada dagaalkan iyo waxay ka filan karaan isagoo carabka ku adkeeyey in ilaya hadda aysan jirin wax tilaabaha oo loo qaaday jihada diyaarinta dadweynaha ee dagaalan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogaystay xiisada udhaxaysa xibulla iyo israaiil taasi oo sare u qaadaysa aabsida laga qabo dagaal dhan walba ah gaar ahaan ciidamada israaiil marka ay ku dhawaaqeen in ay ansixiyeen qorshaha weerar ballaaran oo lagu qaadayo ubnanlaga soo bilaabo oktobar waa maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta alaksa kooxaha lubnaan sida xisbullah iyo kuwa falastiiniintaa ku sugan aaggaasi waxay maalin kasta duqayma iswadaarsanayeen ciidamada israaiil ee ku teedsan qadka buluugga ah ee kala qaybiya lubnaan iyo israaiil iyadoo halkaana lagu dilay tiro ciidamada israaiiliyiin ah boqolaal dagaalyahanada iska caafinta ah iyo dad badan oo rayid ah xisbullah waxay qayb ka tahay kooxaha iskacaabinta ee israa'iil doonaya in ay joojiso dagaala marakak ku taageerayo ee ay ka wado mareka gaza kaas oo socday oktoobar sanadkii aynawadaartay isla markaasna sababay dhimashada iyo dhaawaca inka badanuoo falastiniina kuwaasi oo u badan caruur iyo haween adabadaraasadan sidamuqata uma muuqato in madaxda israa'iil ay wax ku qaadanayaan sida ay leeyihiin qubrada israa'iiliyiinta sababta waxaa laleeyahay waxaa la yaraysanaya oo la fududaysanaya saamaynta ka dhalan karta dagaal buuxa oo lala gala xizbullah oo ku hubaysan gantaalo aado culus inkastoo sida aad kula socoteen wararkayg ugu dambeeye saaka aan idin soo gudbinay israaiil ay ku hanjabayso in xitaa ay adeegsan doonto hubkii yowmalqiyaamaha oo loo fasirtay

baaritaanada kala duwan ee thyrodka tijaabada feratiinka heerka fitamin dga baaritaanada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa shan iyo toban boqolkiiba waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda biakemistry hematology profile iyo fitamin d wellman jeck-ub well woman jheck up qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa shan iyo tobanka bisha juun kuna ekaan doonta shan iyo tobanka bisha juulaay ee sannadkan uhaddaba ka faa'iideyso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed ku samaysay xarunta caafimaadka ee brevate wolk in clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad u tayo wanaagsan xarunta bravate wolk in clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london xaafadda caanka ee shafar bush wixii faahfaahinah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqdaq tacliintu waxbay hagtaa wadday kugu toosisaa tubtay kuu hagaajisaa tufiya cashar bay bartaa tagtay kugu aaddisaa timaaddana way dhigtaa tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne adoo timir beeran kara miyaa tiin qodax leh iyo cadaadda tallaalaysa carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay u kaalay معتك برشة الدين تا إيه مرصو معتك برشة القرآن كي يعلم تدين جاه إيه مرصو وهبك عصر جاه إيه أونلاين كا دتك وحكبرة وحلقو برتا قرآن كريم كا عربية تجويد كا يتوسين تقرآن كا أفسامان كا يدعوين كا يدور لقى جها قبتيرة يو هب أونلاينه ففهم ديريا كلا حرير تلفون شاشة dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh اي كهول القليان اذا جاءت بحيان جوهر كميذا يقول باريس يقول عرطك اللي قلت له ارقبه يقول انت يلكها وانا اعيك لدوانه وعصرية قل حين تلكها رارا ايك لا فق فق اما دا دا راضي دا وينتا سوزكا دا وينتا عرطكا بوحونتا يلكها دوينت دو يلكها دا وينتا يهقشونتا يلكها تا شابان حرونتا وينا وحي كوتا سوق هوسيه اي اقا غار كاستانكا بساسكا اي اهرقيسا اور اي هر جيسا قيبتا اللباد اي هر جيسانا اورينتال هوتل دينا عاكم فريد برعوه وكا سورتشيتكا حرونتا قود اي تلاسوم وحي فافاهينا هو ديري اي كلا حرير تلفونو دا